wasaaradda habeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay inay gacanta ku hayso shuruucyo dhowr ah oo la horgeynayo baarlamaanka Soomaaliya. Wasiir Xaniif Maxamed Ibraahim ayaa sheegtay in sharciyadaasi ay ka mid yihiin sharciga naafada, sharciga carruurta, iyo guddiga xuquuqda aadanaha oo sannado ka hor la sameeyey. Sida ay sheegtay Wasiir Xaniif Maxamed oo ah wasiirka wasaaradda habeenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya. Wasaaradda habeenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha dowladda federaalka Soomaaliya waxay hadda gacanta ku haysaa diyaarinta shuruuc ay ka mid tahay sharciga qaran ee xuquuqda naafada Soomaaliya, sharciga jinsiga, sharciga gudniinka gabdhaha, sharciga xuquuqda carruurta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan gacanta ku haynaa guddigii xuquuqda aadanaha ama Human Rights Commission-kii oo la sameeyey 3 sano ka hor inaan hadda meel marino, kaasoo hor yaallo golaha wasiirada. Waxaana rabnaa in dhowaan insha Allah inaan golaha wasiirada ka baasgareyno kadibna aan u gudbino qolyaasha baarlamaanka insha Allah. Wasiir Xaniifa oo sii hadlaysay ayaa sheegtay inay xilligani ku mashquulsan yihiin dhisidda hay-adda naafada dalka, kana qayb galaan doorashooyinka oo ay wax doortaan iyaguna la doorto. Sidoo kale waxaan ku guda jirnaa dhisidda hay-adda naafada qaranka oo iyadana meel fiican lasoo gaarsiiyey. Aan haddana rabno in dhowaan insha Allah aan 5 xubnood aan warqad magacaabis ku soo saarno. Waxaan kaloo xoogga saaraynaa inay dadka naafada ah ay ka qayb noqdaan doorashooyinka, ay wax doortaan iyagana la doorto. Waxaan insha Allah ka shaqaynaynaa in ergooyinka lasoo xuli doono oo soo xulayo xildhibaanada qaranka 2025 inay ku yeeshaan ergo nambar fiican oo iyagu ku matalaayo. Sidoo kale gabdhaha Soomaaliyeed ayaan iyagana rabnaa inaan ku saacideyno ama ku taageerno ama ku garab istaagno inay ka noqdaan ergada 30%. Sidoo kale waxaan si gaar ah aan u taageeri doonaa, u garab istaagi doona dadka naafada ah iyo gabdhaha. Zakariya Cusmaan Cabdi, Raadiyaha iyo Telefishinka City, magaalada Jawhar.